farxaanow gabadheena waa waad ku ciyaartay dheeman weliba dhooqa haddii lagu rido oo dhooqada laga soo saaro waa isla dheemankii rasmina waa dheemankii weli asxaabay hal midaa rabo inaan ii sheego sidigeyga horow haddaan ku garbeesho muuqaalkan ku sameeyey ka raali noqo mid kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugan tihiin xilli kasta inii taaba wacano wanaagsan haddii tahay kulanka ugu horeeya soo booqdo channelka farxaan youtube fadlan maamin inaad subscribe to noo saarto siina share gale soo laagtana saarto marka aad nuxur kaadal ka soo bogatana fadlan maamin inaad commenta caafimaad qabo wixii fikirkaaga aad nagula soo wadaagto ayayo wixii cusub naga wareyso waxaad maqashana ka fiirso kula hordhaca mawduuca waa sawad aragteene waa rasmi rais walaalkeed ayaa ka hadlay arrintii baraha bulshada haystay maalmihii lasoo dhaafay haddaba balaaninii kala buxo isaga iyo hadallada ay isweydaarsadeen farxaan yare markuu u jawaabay farxaan yare haddaba bal ila soo milicso ama ila daawmiyekamunned maanta waxay kamunned inaad madaxa ka shumiso inaad dhahda ma ahayn fiidiyoyo aan ka hayan youtube kasoo sidaanaya farxaan youtube waa aalad yiri soo kooban waxaan way dhammaanaysaa farxaanow ayo oo aada wada garanaysaan ama aad wada taqaaniin oo youtuber ah ayaa afka furtay waana rasmi rais walaalkeede haddaba isaga ayaa caddeeyey sidoo aad muuqaaladiisa ku wada daawateen ama aad ku wada milicsateenba inuu sheegay inuu ugu hanjabay farxaan rasmi inuu ka hayo fiidiyoyo uu baraha bulshadana soo dhigi doono waa sida uu hurdaya hadalka uu dhigay haddaba hurdaya ayaa waxyaabo badan ka dhawaajiyey ama waxyaabo badan soo qaatay kaas oo sheegayey in uu waxyaabo badan oo abaal ay u geshay uu ka dhinac iska dhaafiyey ama uu dhinac ka maray waad wada ogeydeen buu yii farxaddii ay u muujinaysay waxaanay ka raacday bay ayuu yidhi waa sida isagu hadalka u dhigaye nairobi ay u kicitimeen hargeysa weliba halkaasoo ay uga sii kicitimeen bay ayuu yidhi boorame haddaba waa sidau isagu hadalka uu dhigay waxa uu yidhi abaalkii ay kugu lahayd maad gudin weliba in yarna kamaad celin weliba waxa aad ugu dartay aflagaado iyo weliba dagaal iyo weliba inaad iyada waxyeelo badan aad u geysato waxaa xun dhaawaca muuqda iyo ka qarsoon waxaa xun ka qarsoone waxa aad ka dishay qalbiga waa sida isagu hadalka uu dhigay waxaanad ka soo daba hadashay weliba fiidiyoyo ayaad soo qaadad waanaad u soo jawaabtay kaamay mudnayn waayo qofka wax kaa dhigay maaha in aad ku tacadido ama waxyaabo aan kaa qaban aad ku tidhaahdee waa sida isagu hadalka u dhigay haddaba farxaan yar waa kuma waa rasmi rais ninkeedii hore halka uu farxaan yar sheegay inay rasmi rais isfurinba halka ay rasmi raisna sheegtay inay isfureen ayna kala tageen haddaba hurdaya ayaa isagu hadalladiisu waxa ay u dhignaayeen sida tan isagu oo sheegaya ama uu caddaynayo wax walba oo uu ku sameeyey haddaba waxa uu jirdilba aan ku sameeyey buu yidhi rasmi rais weliba halkaasuu ilmihiina dabada ka keenay ama uu dilay isagoo waxyaabo badan aan xeerin weliba uu soo fadhiistay halka uu youtube-ka ku leeyahay kana soo hadlay waxyaabo aan munaasib ku ahayn haddaba in laisu soo jawaabo maaha buu yidhi laakiin waxa laga fadhiisanayaa meel ay ku wada dhan yihiin labada garab ama labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan qof waliba qof ayuu kasoo jeeda qof walibana qof ayuu yahay qofna iskama dhalan qofna ifka layskama keenine haddaba waxaanu kaaga fadhinaa buu yidhi wixii raggus odhan jiray kuwaas oo weliba aanu kasoo golo fadhiisanayno aad xaalka inanta iyo weliba gefka aad kula kacdayna aad adigu ka xaal marin doonto kama gaban doona buu yidhi waxaanu xaqa u leenahay balse waxaanu kula tiigsan doonaa shariciyada iyo weliba dhaqanka soomaaliya sida ay ahaayeen haddii aad kasoo jawaabi weydo ama aad raalligelin kasoo bixin weydo waxyaabaha aad kula kacday rasmi oo ahayd xaaskaagii hore weliba rasmi ayaa ku soo dhaweysay rasmi ayaa weliba si meeqaa sharaf leh oo wanaagsan kuu soo dhaweysay iyadoo oo waxyaabo badan kaaga tanaasushay mar walbana jeclayd in ay ragga ku dhaafiso
waxyaabo badan ay ku soo dhigishay YouTube-keeda iyadoo jacaylka iyo waliba wanaaga ay ku muujinayso uu yahay mid baraha bulshada qabsaday oo dad badan siyaabo kala duwan uga soo falcelinayeen hadaba intii oo dhan waad ka gudubtay waanad ka xadgudubtay waanad ka talaabsatay wanaagii ay ku sameeyneysay iyo waliba jacaylkii ay ku muujinaysay waa sidoo hordayay isagu hadalka uu dhigay hadaba intii oo dhan waad gees martay waxaad noqotay abaalawe waxa la yiraahdaa abaal nin gala wala abaal wala graas nin gudde lama helo waa sidoo isagu hordayay hadalka uu dhigay wax kasta oo waliba ay rasmaray isku ku soo bandhigtay ama ay ku sameysay wax walba waad ka xad dhinaca ayaad ka dhaaftay waanad gees martay waliba iyadoo wanaag ku muujisay waxaad ugu abaal guday ama waxa aad ku sameysay waa wax ay dadku oo dhimi qaadan la yihiin waa wax ay dadku oo dhimi isweydiinayaan hadaba adigu xagaad waxu wadaa say wax ka yihiin sidan baa garashadaadu aqaliga Ilaahay ku siiyay ma sidan baa hadaba adigu ni sheeganaaya maaha inaad ku tacaadido qof tumara waliba aad baraha bulshada uga soo fadhiisato waliba adigoo waxyaabo khaldan soo weydiinaya ama waxyaabo khaldan ugu soo jawaabaya taasna rasmi kaama mudnayn waa sidoo hordayay isagu hadalka u dhigay mar walbana waxa aan jecelahay uu yiri in aad noqotaan waliba halka ugu wanaagsan ee xal loo heli karo in aan ku kala baxno oo aan raadinayno inaad odayaashaadii iyo waliba dhaqankii Soomaalidu ay lahayd aanu arintan isku soo bandhigno mar walba waxaad u soo jawaabtaa hadalka gafana aad aan ka qaban aad rasmi ku tiraahda adigoo baraha bulshada u soo fadhiisanaya hadalo badan oo turxaan u soo marinaya hadaba waxa aan kaaga fadhinaa buu yiri raali gelin buuxda iyo waliba meel laskaga fadhiisto oo arinta rasmi rais lagu qaadaa dhigo iyadoo xaal iyo waliba wixii ay ragiskoodan jireen laga leeyahay maaha buu yiri in aan mar walba adiga aan dhegaysano hadallada aad ka soo tibinayso baraha bulshada waayo rasmi cid bay ka dhalatay qof aanay leedahay aniga walaalkeeda anigaana u hadlaya haddii aad stream cid ma laha ama aad cid ku soo jawaabto aad weydo waa sidoo uu hordayay isagu hadalka uu dhigayo hadaba farxaan yare maxaa la gudboon maxaase ku oran lahaydeen anigu waxaan oran lahaa arinta wada hadal iyo waliba hoos hoosa lagu dhameeyo wax waliba waxa ay ku wanaagsan yihiin in si hoos loo dhameeye hadaba inaan mar dambe u soo jawaabin farxaan yare wax walbana uu hoos wixii uu tamanayo ama wixii uu doonayo uu kala xiriiro arintii markii hore ciddii rasmi rais siisay ama ciddii mas-uulka ka ahay rasmi raisna way garanaysaa iyaduna farxaan yare ehelkooda ama ciddii qaraabada u ahay in ay si hoos wax walba loo dhameeyo baraha bulshadana aan mar quriyo la soo hadal qaad bisha lagu jiraana waa bishii khayrka lahayd in Ilaahay laga cabsado in Ilaahayna laga boqo dadka wax buunbuuninaya ee kale ee iyaguna ku turikuteenta wadana inaan la dhageysan wax walbana in wada hadal iyo weliba walaaltinimo iyo wanaag iyo soomaalinimo lagu dhameeyo sidii xeerka iyo dhaqanku inoo ahaa iyo weliba caadada soomaaliyeed inaan dhaqanka soomaaliyeed iyo wanaaga iyo weliba dhaqanka soo jireenka ah in aan maqri laga xadgudbin weliba sida xeer beertinimo ku jirto ee hufan ee arrintan loo gudageli karo in loo gudagalo waliba odayaashu ay iskaga yimaadaan hordayana waxaan u sheegayaa in uu farxaan uu garanayo ehelkiisii iyo waliba dadkii qabashadiisa lahaa ee xadhigiisa ahaa inuu si toosa ula hadlo oo uu dhaho ninkaana laga soo qabto wixii rag iska yeedi jirayna laga yeelo arrintaa lagana fadhiisto wax walbana hoos hoos lagu dhameeyo social media waxa birihii ugu dambeeyay aad arkaysaa inaad moodo maxkamad inuu yahay balse waxa aanu ka codsanaynaa labada dhanba inay arrintu soo farageliyaan oo waliba sida ugu dhaqsaha badan lagu wanaagsana ay uga hadlaan hadaba anigoo muumin abraasa waxaynu kaga tagay inta fiidiyo la kulmayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.